waxaan haboon dawadayaal meel kastooad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin oo barnaamijkeenni haweenka toddobaadkani waxaa marti iigu ah Hibe Aadan Axmed. Barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa tacadiyada loo geysto haweenka. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka iyo TV gaba. Soo dhaweynka bacdi Hiboy, daqiiqado kooban intaad qof kale iska soo qaado taariikhdaada oo kooban, koley qofa taariikhda inuu ka gala si aanu kuula wadaagno aniga iyo intay daawanaysaba. Magacaygu waa Hibe Aadan Axmed, ku kortay, ku dhalatay, ku barbaartay magaalada Hargeysa. Waxaan ahay lawyer sharciyaqaan muddo aad u badan imika ku dhex jirtay arrimaha xuquuqda bani'aadamiga, gaar ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa maxaa la yiraahdaa dumarka iyo hablaha, loona soo bandhigi lahaa dhibaatooyinka inta badan soo wajaha xuquuqdoodana say u heli lahaayeen. Aad baad ugu mahadsan tahay sidaasi kooban. Bal horta Hiboy, haddii aynu ogahan ugu horeyn ogaano tacadi, bal tacadi muxuu yahay? Tacadi, kelmadda tacadi waa kelmad aad iyo aad u ballaaran, waana kelmad koobsanaysa macnayaal fara badan. Laakiin haddii lasoo koobo waxa weeyaan waa ficil kasta iyo maxaa la yidhaahdaa ficil kasta oo loo geysto qofka sharaftiisa, maskaxdiisa, iyo maxaa la yidhaahdaa iyo jir ahaanba, kaasoo dhaawacaya xuquuqda uu leeyahay. Inta badan tacadiyada ka dhaca Somaliland kuwooda ugu badan maxaa ka mid a inagoo haweenkeena girada saarayna? Tacadiga marka aynu eegno qof kasta oo bilaadmiye waa ku dhici karaa, inkastoo ay jirto koox isii nugul oo ay ka mid yihiin dumarka, caruurta, dadka laga tirada badan yahay, naafada ama maskaxiyan ama jir ahaan, iyo dadka masaafirka ah ama socotada. Haddana dumarku waxa aad bay ugu sii nugul yihiin. Markaynu eegno maanta mandaqadan aynu ku noolnahay ama dhulkeena Somaliland, waxyaaba badan baana keenay inay nuglaadaan, oo kuu ka tahay dhaqankii, oo ay ka tahay aqoontii dumarka oo aan maxaa la yidhahdaa halkii loogu baahnaa aan gaarsiisnayn. Tacdiida ugu badan ee ku dhaca dumarka waxaa ka mid a gudniinka fircooniga, waxaa ka mid a hooyo inta la furay bilaa xuquuq ah, ubadkii bilaa xuquuq ay ku korsanayso, hooyo ubadkii laga qaadayo oo maxaa la yidhahdaa inta la furay, waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa kufsiyada, waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa hablaha oo waxbarashada mararka qaar qoysasku ay ka doorbidaan inay nimadu maxaa la waxbarashada geeyaan, waxaa ka mid a guurka khasabka ah hadday noqoto maxaa la yidhahdaa xigsiisan iyo hadday noqoto duneel. Marka way badan yihiin. Maxaad is leedahay qodobadaasi aad koobtay ee tacadiyada ah sharciyada ka yaala maxay yihiin? Horta markaynu tacadi leenahay, tacadigu waxa uu qofka u dhaawacaa jir ahaan, maskax ahaan, dhaqaale ahaan. Marka maadaama uu saameynta faraha badan leeyahay, diinteena Islaamka alxamdulilah rabbilcaalamiin waxay siisay maxaa la yidhahdaa ilaalin fara badan dumarka iyo xuquuq fara badan. Dastuurkiina iyo shuruucda waddanka u qorana sidoo kale maxaa la yidhahdaa shuruucda kale caalamigaana maxaa la yidhahdaa si aad iyo aad baa looga hadlay. Haddii aan dul istaago dastuurka oo ah sharciga koowaad marka laga yimaado diinta Islaamka oo waddanka lagu xukumo, qodobkiisa 8-aad oo qoran xukumasho wuxuu leeyahay sinaanta muwaadiniinta. Muwaadiniintu waxaa u siman yihiin dhammaan maxaa la yidhahdaa xuquuqaha waxay diinta Islaamka ama shareecada u kala saartay mooyaane. Marka laguma kala saari karo midab, qabiil, lab, dhadig, hayn, afkaar. Marka halka waxaad ka arkaysaa in sinaanshahaasi uu keenayo in xuquuqo badan ay dumarkii helaan, sida tusaale ahaan ka qaybgalkii siyaasadda oo kale, tusaale ahaan in maxaa la yidhahdaa hantideedina maxaa la yidhahdaa laga qaadi karin ama aan lagu tacadiyi karin, yacnii waxyaabo badan. Waxaa jira qodobka maxaa la yidhahdaa 24-aad dastuurka wuxuu ka sheekeynayaa qofna inaan maxaa la yidhahdaa jir ahaan lagu tacadiyi karin, oo tacadi kasta oo jireed uu reeban yahay. Marka inaan maxaa la yidhahdaa nuhuraanu gabadhiisa dili karin, jir ahaan u dili karin, inanta inaan la gudniin fircoonee lagu samayn karin oo la jarjari karin, marka maxaa la yidhahdaa xuquuqdeeda la ilaaliyo. Waxaa si gooni uga hadlaya dastuurka qodobka 60-aad oo xuquuqda dumarka ka hadlaya saddex qaybood ka kooban. Qaybtiisa kooda wuxuu leeyahay waa inay dawladdu ka soo saartaa xeerar dhammaan maxaa la yidhahdaa dhaqamada iyo ficilada dumarka dhaawacaya maskaxiyan iyo jir ahaan iyo horumar ahaanba, kuwaasoo shareecada Islaamkana aan waxba aan xiriir la lahayn. Marka halka waxaad arkaysaa maxaa la yidhahdaa in dastuurkani si wanaagsan uga hadlay. Waxaa jira xeerar badan oo caalamiya oo dastuurkani ma aqoonsan yahay. Waxaa ka mid ah xeerka la yidhahdaa CEDAW, Convention on Elimination of Discrimination Against Women, kaasoo iyagusana dabartiraya tacadiyada dumarka ka dhanka ah. Tacadiyada ugu badan ee haweenka loo geysto maxay yihiin baad is leedahay?
كوني بدل ما أنت سمعنا أنك ترى وحكم إذا هو يضيع هو يضيع أما إنك هو كلت كين لكن مسؤولية عروت ما قادم أما هي تواقبة لكن محل هذا مسؤولية عروت يسوع عثمان قبة وشقي صنيع أي واحد على إم بدل المحل هذا هو يذا زي لا رفاض السوق بتكاسي وحضر هو يجي بدل ما أنت السوق كشقيه إيراني محل هذا أني محل هذا أني هدين حقوق ده يسوي شغل كلها يم ما حنا صنيع منا ولا دمن وهم شقيستا وحنا نجيب هو يجي بدل إنه كريجو ديهين أي كرينا يان أغون عبالي أما عرور بود حوي هاي ومحل هذا أنا وحبيرك السنين دبعتين كلا دعوة حكم إذا هو يجي كسوق فلسطا أما موسك هاي إيبيان أما خضرات هاي إيبيان مهلاً محل هذا حقوق دي أساسي ها هاي على الحياة يجوا بربع شهر بحياة وحكم إذا هو إذا سنة لي أكسس أما أود الله إن هالشوط سوري كهبون يوم محل هذا أروت مثلك الله يسألني كهبون marka ayaga la dibaatooyin badan ayaa soo gaara intii aad ku jirtay kii kugu la yaab qabnay aad la kulanto maxaa kamid ahaa waxa kamid ah qofsiga caruurta caruurtu waxa weeyaan ilmo yar oo ka yar xitaa 10 jir oo maxaa la yiraahdaa aan maanta la oran karin yaani wuxuu sameeyay xaaladada fududay ama ka qayb qaadasho dambigan oo qofsi ku dhacayo sidoo kale ay wariba qoysaskii labada dhinacay ku isku qancinayaan inaan maxkamadna tagin meel la tagin ilmaha yar xaqiisa halka lagu baabiyo oo lagu xaliyo dhaqan Soomaali dhaqan Soomaali guna waa ka waxyaabaha ka kowga ee maanta kufsiga ka dhaca Soomaaliyeena halka gaarsiiyay marka kiisaska ugu xanuunka badan ee arkayso waxa weeyaan waa caruur habla yar yar 10 jir ka yar 8 jir 7 jir oo kufsi ku dhacayo oo cidda kufsanaysana aanay kaba dheerayn hadana aan la doonin in loo xaliyo sidii ugu habboonayd ee ahayd ama in maxkamad la geeyo oo sharciyeena mariyo oo lagu wadaniyo may xeer baan nooga yaala dhaqna oo waxaas afartan ariga kala qaadan jir afartan ariga laftirkood xitaa wax laga soo duurinayaa in qabiil dhan ma afartan ariga qof kale bixinayo marka kuwaas ugu dhibban in waxaad ka dhawaajisay in arinka lagu dhameeyo een daqankii ay markii hore la lahaa hadii baa ay dhacdadan maxkamaddu soo gudubto sometimes badanka maxaa lagu xaliyaa baad isleeday ilmaha yaray tabijinka ka yaray dhacdadaasi ku dhacday een guud ahaan kufsigu waxa weeyaan dambi laga galay qaranka Soomaaliland waa dibadaha kubad waa weeyaan qaranka maadaama uu yahay dambiyada ugu culus ee wadanka ka dhaca soo waxaanu leenahay sharci baynu leenahay xirka soo maxaa xeer steady sagaal todobaatan oo la ansixiyay inkastoo uu leeyahay dhaqan galkiisa maxalada aanu sidiisa u dhaqan gelin waxaa ka horeysa oo jirtay iyadoo xeer kale oo maxalada xeerka ciqaabta guud ee article 389 in lagu xaliyo oo maxalada oo maraha kaas marka qofku markaas oo kale waxaa loo xisaabiyaa maxalada dhaawacyada jireed ee gaaray maxalada ciqaabti dambiga maxalada marka waxyaabahaas oo dhan loo xisaabiyaa muddo dheer oo xariga uu ku mutaystaa dambiga laakiin marka ay noqoto in dhaqan wax lagu xaliyo dhaqankii waxa weeye waxyaabo badan xuquuqdii dhibanaha aanu burburinayaa dhaqanku waxa weeyaan waa mid ka mid ah shabaqda Soomaaliland lagu shaqeeyo laakiin wuxuu leeyahay galdalooyin iyo meelo badan oo maxaa la dhahaa xuquuqda dumarka weliba ku tacadiyaya oo baabiinaya ma jira xog rasmi ah oo sheegaysa tirada inta uu marayo kufsigu sanadkani hadda si gabagabada ah sanadkii hore 2019 waxa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ku dhawaaqday 520 kiis laakiin wali aanan imi kamay soo saarin insha Allah waxa rajaynayna dabeecada ayaa maasan ka haray inay soo saari doonto tirada boodka ay ku xisi doonto insha Allah waxa jira in inta badan sharciye ama se xeerar loo maro qofka marka kufsiga inay geysto lagu inta badan la soo saaray maxaa isleedahay way ka dhaboobeen een ciqaabihii ama sharciyadii loo dhigay qofka ku kaco kufsiga kale in lagu ciqaabi doono horta kufsigu waa sidaan horan magacaabnay waa dambi qaranka laga galay waxaa jirtay sanadkii hore in madaxweyne Muuse uu saxeexay xeerkii maxaa la dhahdaa sexual offense bill-kii laakiin wali aanan dhaqan gelin caqabado badan oo jira aawada inkastoo wali aanan caqabado badan laga shaqeynayo marka markuu dhaqan galo ayay wax badan ka ogaan karnaa haddii la yiraahdo laakiin wali aanan waxa ay falaa in la isticmaalo xeerka ciqaabta ee maxaa la dhahaa 1946 dawladda Soomaaliya ay lahayd kaas oo
سيدا عاد آن واح بدن كتاري كريم محايا ليها هدي مدد لغو صدق معيي بولي ألان حياكا سوكمو بولي سنة مدبر تيرو تعدية دا كفسكا سببتا أعود الباكينتي مركاين باهي الله قبو إن حياكا لو كادا قل سميه حياكا لو ألا سميه لكن بولي ألان مدقن جدي waxay jira iyagu in xaaladahan iyadka wadaaga kufsiga oo kale waxay imaba sometimes ay ku dhacdaa in gabadh ama maskaxiyan aan iyadu fayoween bal xaaladahan soo kale ka war in wajirta waxa jira hooyooyin xanuunsanaya oo suuqa ku nool oo sanad kasta ay ma dhala taa macnaheedu waxa weeyaan waxa weeyaan waa kufsi waxay ku dhalayaan imaha hablaha xabaa darbijiifka ama kamida wax kamida dumar xanuunsanaya marka waxa weeyaan madax la fasareeyo la taabta ma jirto dawladdu iyada ka masuul ah muwaan amniga muwaadiniinta marka waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay hoos u eegto maxallada dumarkaas ay dhibaato haysato ee iyagana sidii loo geyn lahaa goobaha daryeelka dadka maskaxda ka xanuunsanaya loogana badbaadin lahaa qofsiga maxaa yeelay ma garan karto qofkii dhibaatada ku sameeyay waxa la arkayaa inuu yahay uur leh waana dhibaato soo noqnoqotay muddo badan marka waxa weeyaan waana dhibaato jirto indhahana laga qarsan karin marka qofkaasi iyadiiba qofkaasi cadiban marka waxay u baahan tahay daryeel maxaa la dhahdaa iyo ilaalin dheeraada waana roolkii ama doorkii dowladda insha allah waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan uga soo bixi doonto in si aad howlahani ku guuda jirtay adi ahaantaada maxaa ka mid ahaa caqabadihii ugu waaweynaa ee kaaga yimaada caqabadaha ugu badan waxa weeyaan waa dhaqanka maxaa yeelay xitaa waxaa dhacaysa qofkii dhibanaha uu aaminsan yahay dhaqan oo isagoo ama kufsi ku dhacay ama dhibaato kale ku dhacday aanu aaminsanayn inuu sharciga maro ee uu aaminsan yahay weli inuu geedka iyo odayaasha tago geedka iyo odayaashana waxa weeyaan waa meelaha ugu badan ee maxala xuquuqda dumarka duudsida maxaa yeelay waxay eegayaan wax malaha dhibanaha maxalada eedaysanihii lama xidhayo eedaysanihii keligii wax laga soo qaado xeradiisa laga soo saaray xoolaha lagama qaadayo waa wax tal qaybsanayaan cambaaraysna oo brutole suuqiisu si fiican qurux badan ugu noolaanaya marka dhibaatada ugu badan waxa weeye waa dhaqan dhaqankaasoo soomaaliland maanta ama dadka soomaalida meel adag kaga jira keenayana waxyaabo badan inay sii socdaan dhibaatooyin fara badan adi ahaan siday kuula muuqataa inan xaaladani ama tacadiyadan qaar ka mid ah intay ku dhaceen haddana arrinkeedu lagu soo koobayn ay arrin dhaqan ay haddana ku soo koobato oo aan sharcigii iyo maxkamadii la keenin waxay la muuqata inaynu sii dhiirigelinayno dhibaatooyinka dumarka ku dhaca maxaa yeelay markaana qofkii aanu xanuunsan oon la xidhin oon xoolo isagu leeyahay aan laga qaadin oo lagu ciqaabin waxaan ku joojiyaa ma jirta dhibtay brutola uu sii wadayaa sahadamu haddana sii wadayaa marka waxa weeyaan inaynu garab siinayno uun maxaa la yidhahdaa eedaysana markasta xitaa waxyaabaha dhaqankeena waxaa ka mid a inanta dhibta ku dhacday meeshaan u timaado maxaa lahay codkeeda kama dhibato dad baa matalaya aan dareemi karin ama aan wada fahmi karinba xanuunka iyo dhibaatada ay qabto marka waxa weeyaan waa gar aan qurux badnayn baan aanu aaminsanahay dhaqanku meelo fiican waan leeyahay laakiin markay noqoto xalinta arrimaha dumarka iyo dhibaatooyinka dumarka ku dhaca kuma wanaagsana bal waxaad sharaxaad kooban naga siisa imika tacadiyada sidoo kale waxaad sheegtay inay noqoto in ay tahay tacadiyada ama ninku uu geysan kara xaaskiisa sidoo ka mid tahay inuu jirdilo oo kale inta badan ma timaadaa oo ma dhacdaa inay timaado xagga maxkamadda iyo sharciga ha domestic violence baa la yidhahdaa dhibaatooyinka ka dhexdhaca qoyska waana dhibaatooyin aada u badan waxyaaba badan baana keeni karaa dhaqaale xumida keeni kartaa qaadkaa keeni karaa waxyaaba badan baa keenaya waa yimaadaan maxkamadda waana loo garnaqaa hab iyo procedure loo raacana way leeyihiin oo shareecada islaamiga loo celiyaa haddii ninkaas uu gabadha u geysto nabara muuqda waa waxa weeyaan waa laga xaqayaa maaha waa gabadhiisii waxaas ma jirto waxa weeyaan nabaradani waxay leeyihiin qiimeyntooda marka way yimaadaan inkasta oo inta badan ay hadhow haddana ku dambeeyaanu ina maxkamadda inta laga saaro ay maxaa la dhahdaa ay maxaa la dhahdaa dhaqan iyo waxaa lagu xaliyo ugu dambeyntii waxaanu maranaa guntii gabagabadii barnaamijkeena fariintaada u dambeysa aad dirayso fariinteeda ugu dambeysan diraya waxa weeyaan ilaahay baa sharfay bil aadmiga oo dhan rag iyo dumar ku jilicsanya ku adag ku maxaa la yidhahdaa ida waan xoog weynahayo ku jilicsanba marka waxaan leeyahay sidii ilaahay bil aadmiga u sharfay inay bil aadmigo iyaga dhexdooduna isku sharfaan xuquuqdeena ilaahay baa bixiya
إن محل هذا إله كعبس نقف على بديه محل اللي بقيستها إنه إله كعبس وطلاب قصدو قاضيو هذا تسلدي ما تدق بعض محكو حال دون طيب وتكب حصل إسا لكن إله هرتيسة لكن ما بحصله ووحكو قرن مركب محل هذا إن محل هذا ضدك إله النقضان محل الإله هنا كعبس لا قطب كل بعض محويا إن مركب إنه قطع ما هدو مركب أي حال إنتو ذا إنه محكمة ضي شرع الله دايم إن عن داقن كلا قصار داقن كوم يلاك نقول في عين أمنية يو ملك لو كنت روح بذيبة شرطة لكن مركا نقطة الرماها دمركا يحلنتو ذا يدي باتوين كي تعديد دمركا لنكا إن محكمة لو دايو وهكا لو حاليو قدر كسد حال الشيء وحويا قفك ربناها دمرا إن يذنو يدا عدك إسكاله يدا أود إسكاله إن يتكو كرسوناتو محكمة دي برسي شركة شرعيقة waas maad santahay oo kaga maad celinaya waqtiga qaaligeed la siisay adna waa ugu maad santahay daawadayaal intaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeenii oo todobaad kadib kaga hadlaynay tacadiyada loo geysto haweenka waxa martiigu ahay hibe aadan axmed barnaamijka waxay idin la socodsiinaysay aniga oo lilaado faaraha daawadayaal waxaad barnaamijkeenii garab weyn ka geystay oo aan laantayn hawada isku aragneen oo kamaradaasi noo hagayay mubaarak samaale xamse iyo maxamed farsamadu waa isla mubaarak tamaatay isku duuban waxaanu dhamaantii idiga tagayna sidaasi iyo nabad galiyo.